culayska hadda lacagaha inaan naga la qaado sababtoo aanahay niman shaqaysto niman xoogooda ku shaqaystaanahay. Waa xoogsatada ku daqan maamulka Puntland. Weli waxa ay sheegayaan in aysan haysan xurriyadii lacagaha shilinka Soomaaliga ah, ay wax walba uga iibsan jireen badeecadaha qaar. $10 haddee waxaan ku qabnay 1.1 a waxaan ku qabnay dhibaato, sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 haddoo $1 iyo bar a u dirtid. Shacab ay ku jiraan maamooyin da ah ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah, xilli madaxweyne Dani uu horey go'aan uga qaatay muranka hareeyay suuqa sarifka lacagaha dollarka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo baaqan u diraya madaxda Puntland hadda lacagaha inaan naga la qaado sababtoo aanahay niman shaqaysto niman xoogooda ku shaqaystaanahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa wax aan dhammeen $10 aan dhammeen oo $8 $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 haddee waxaan ku qabnay 1.1 a waxaan ku qabnay dhibaato, sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 haddoo $1 iyo bar a u dirtid waxaa garabtaa bonbonta macnaha $4 inaad iskaa jarto $1 iyo badan imuu kugu jiro. Haddana gacanta muu ku hayaa $10 inaan haddii isagu qofka hoogii soo shaqaysana dhan $5 baa magaalada ka soo hela, $6 baa ka soo hela, $2 baa marmar ka soo hela, $2 inaan $10 ma soo shaqaysanina maxaa aad intee ka keeni karaa? Waa may anag maxaan ka rabnaa dawladdi inay sintiyaarkii iyo wixii maa furtan kale inaan haashkii dawlad diibi inaan $8 sinti $10 sinti $10 sinti inay nagu soo siisaan waa maya inay soo gasho laga yaaba $3 haddaad madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inaas yiri $10 ka yar ma dirsanayso. Haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noo ay noqotaba inaan $10 oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri as ku soo waajiyay inay u yaraato soo lacagta dollarka. Rabbi baan ku dhaartay, rabbi allah baan ku dhaartay, saddex daraaro $200 aan la haysta ayaan gaajo kaga safray, ilmahaygiina jawdana albaabka u xiray $10 maa wax ka badanna mana haysta mana heli kara. Madaxweyne Daniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga muran, khayr allaha ku siiya, khatooran allaha kuu soo biye, boqolkiiba $900 waxaan kaa baryaynaa inaad naga dalso lacagtood khayrka loo firisaa kale. Magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Madaxda maamulkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa ku amray dhammaan shirkadaha iyo suuqyada sarifka lacagaha dollarka ah in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay dadka diididiisa cabasho badan ay ka muujiyeen. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha UTV Gisiti, magaalada Jowhar.